in ka badan 400 arday wax ka barata dalkii dibadiisa ayaa isbitaalka Erdogan ee Digfeer waxaa looga qaaday imtixaan takhasuska ee dhanka culuumta caafimaadka 22kii bishii hore kuwaas oo ku biiray isbitaalka ardayda jaamacadda Jasiira ayaa noqday tirada ugu badneyd ee ku guuleysatay imtixaankaas waxaana gudbay 35 oo 16 ka mid yihiin dhaqaatiir ay soo saartay jaamacadda Jasiira qaar ka mid ah dhaqaatiirta ugu guuleysatay imtixaanka ayaa dareenkooda la wadaagay warbaahinta qaranka waxaan mahadcelinaa jaamacadda Jasiira waalidiinta waxna soo baray sidoo kale dhaqaatiirta juhdiga ballaaran ku bixisay imtixaanka inay ka soo muuqdaan waan ku mahadsanahay jaamacadda inay noo sameeyaan xaflad dhiirrigelin ah fakultiyadii kala duwanaa ay bixinaysay gaar ahaan fakultiga caafimaadka kaasoo la oran karo waxay muujisay macnaha juhdigii ay bixisay inuu ka soo muuqdo bii'ada ama deegaanka aad degannahay oo haddaba sidii arkayseen sanadka dartaan bisha daran gudaheedii percentage-ka ugu badnaa ee examka ku guuleystay markii percentage ahaan loo bedelo ahaa 42 ay ahaayeen ardaydii ka qalin jabinaysay Dr. Cabdinaasir Maxamed Warsame oo ka mid ah maamulka jaamacadda Jasiira ayaa uga mahadceliyay waalidiinta iyo barayaasha ku soo dadaalay ardaydaani ardayda hortayda ka muuqanaysay ee ahaa ardaydii ka qalin jabisay jaamacadda Jasiira dufcooyin kala duwan oo aan dhihi karo runtii ardaygaas wuxuu muujiyey dadaal aad iyo aad u weyn kaasoo keenay inuu magac u soo hooyo jaamacadda oo ka soo baxay marka asagana waa u mahadcelinaynaa waayo haddii aanu juhdigaas bixi lahayn magacaas ma soo hoydeen marka asaguna mahad weyn u mudan yahay maxamed xirsi cawaale oo ku hadlayay afka waalidiinta ayaa ku bogaaday dadaalada ay wadaan maamulka jaamacadda Jasiira oo soo saaray ardaydan guuleysatay waajibaadkee laga filayay iyo mid ay ku dareenba inay maaragtay muujiyeen waxaa ka marqaatiya ardaydooda oo ku guuleysatay imtixaankii Digfeer laga qaaday 100% taasi waxay u tahay marqaati in ay Jasiira macallimiintoodii iyo maamulahoodii maamulayaalkoodii iyo hawlwadeenadoodii inay ka soo baxeen wixii loogu talagalay maamulka kulliyadda caafimaadka ee jaamacadda Jasiira Dr. Saluul Maxamed Maxamuud iyo gudoomiyaha jaamacadda Professor Salaad Ibrahim Fido ayaa dhankooda u hambalyeeyay ardayda ay cid ka soo duur ku lahayd inay gaaraan guushan aadka u weyn in ay yihiin ama ku guuleysatay imtixaanada la qaaday ardaydii markii hore jaamacadda ku guuleysan jirtay taas oo ah in uu yahay imtixaan ama qiimeyn sax ah waxyaabaha kaleeto oo aan aadka waxaad u bogaadinayna waxaa ka mid ah in ardayda Soomaaliyeed ay helaan maxay ahaato meel ay ku tartami karaan waxaan dhihi karaa waxaan maanta gaarnay hadafkii kulliyadda caafimaadka waxaa imtixaankaas u fariisatay in ka badan 400 oo arday 400 oo arday maalintii 25 bisheeda ay u fariisteen 27-diina waxaa boorka ka soo muuqday ardaydii natiijadoodii ama dhakhaatiirta imtixaanka u fariisatay natiijadoodii ayaa ka soo nasiib wanaag jaamacadda Jasiira sida Ilaahay galadiisa iyo mahadiisa aanu uga baranay waxay noqotay guushii labaad oo sanadkii kale ay maaratay saddexaad ay soo noqonayso nasiib wanaag jaamacadda Jasiira dhakhaatiirtii u fariisatay imtixaanka lagu magacaabo medical residence entrance exam ama MREE waxaa ku guuleysatay nasbadii ama tiradii ugu badneyd ee jaamacadaha waddanka ku yaala iyo kuwa dibadda arday ka soo qalin jabiyeen ay qaateen Cabdiqaadir Shacab warbaahinta qaranka Muqdisho